السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، والله ليال وحن مانتا رمير يربان شعبين اللي هو داقو الموضوع هو موضوع حشيسكي سلقة بربرة حسي عشي وحكم رئيسينا يا لو موضوع يا ريال وان شاء الله سفي عم يسوي كوري دونا موضوع ابو هريا هو اعرف كي ضروري اني تهديد ان تتكلم في امسي وماركتي تتبع ماركتي هذا مخلدين موضوع اكو هذا حويا موضوع الدولة قبلة ديادة مامول قبلة ديادة سي راهد عن سومان لكن انت هو دولة قبلة ديادة انك سوقات كنت ميل قاري هو أنا حتى غير كل شروطه بروحي حسيش على كل حال سيد الله دقي دولة قبل هذه هذا دكتو حيريهين وبر الصابو قبل مركا ما هيني أريمها مصيري كا كقيم قلان وايكا هلكا أدب دكتو كعسي دكتو أنت سبب حلا يا ريتاس واحد غلط لما كان مدحوين يا شكا مامل قبل هذه هذا أنا وين كسرنا لما قاعد هلا قبل مثلاً هلا يلا حاكمك عدين لهاي لو كلمة كلا الصومالي هو اللي قام تانا إن اللي قبل دلو حاكمك دولة هي بلايو دولة مثلاً حاكمك بولان حاكمك شبلان حاكمك هير شبيل سلاين لو قبل دلو ما شعلنا يعني هدي كلمة دول اللي قام تو الصومالي اللي هلا إن لو إيه وايد دول حوالي مدحوين يا نقل ما هي مدحوين هي ضرب وامد كلا مركا مسؤولين تاع دولة قبالة ديادة ما ها بعد السابق وشريك مهيمة والدولة يعني شريك لها وحنا وحك يعني حوية وين اللوقة بسنة فدرالك وين اللوقة بسنة حاك يعني والله سمي دولة قبالة حوية يعني وحنا لأسوقة بتاهمي دولة اللي حالة سوقة مركا نكر وشريك ومصيرك ومدك وليا هاي الدولة ده ماركت وحي الله يوحي مصيرك ومدك وصاب سوا وكتا بكرية مركا عرنتها يان قلت لقد فهمي عرنتها مصع عن كرتو الدولة ده لحكي لقاد وحمو وذي كرتو داني تلالق هذا اللي مركا كان دلك الفدرال دي ساس على لونه غدا وحكي يا ريبا إلا دولة قبلة ده سميه دواتها إن مصيرك اللي هو ده مشكلة دلاني انتي انا اركي وردان حدا انت بدل وحي كي ايماني سي دولة دلحي هاي دولة دلحي مرور بخريبا مرور بايس كحكم مرور سي ايو مصر ماسق ايو حاشو ايو وحاد ايه دي باقو سعطة مركا وي ايماني سي ايماني دي اسكو فوضي اسكو دران مركتي واسكو هوري ما دان دولة قبالة ديادة انك صوت تانو قدن بيسيو هادا هير شبالي ديارة دي هي دولة دي عشور تكو قالي قالي سيقات كي عشور تكو قالي قالي سمي يعني كالي وحكا كالي وكسو انتك شوها تاس معليه دو دي واقع معانا قصدر حوي يعني احي دنبي كالي دولة دي الحور دي كالي هلكا نايدين فرنا تاس لو واقع بطبارين او يعني ما ها تاس تلقوه شيء ما دولة دي مرح دي امر صوصار تي فعلا حوي عشور تاس ورته يلي بطل قرنم كسوحات الله ونكسن دولة دلفتك سنة عموم مارين بانو مارينية يعني دولة ده قبلة دوردن دولة دولة دوردن سياسي اللي ايك عشورتا كشور ربتو وقاد خلاقا انا بعرفت قاد خلاقين عشورتا لقالي قرأي وانا وافق سنة هاي هاد مانو تشعال هاي سواتو حايت هاي دي دريقة قلوة ودريقة دقوة كريا بارو اركا بيقو تشورتين كرا ان عشورتي سلقالي قرأي وانو انك وحكا هل ضد رمبع سكديني كنتي مركي أركا قاعدو باركو قارن نقضو إن بضان باكا أمورك سيدبري سو عورك ري دكي كو كنو رأي وحكا ري كو كمار الروبي يا رو قبسلي مركو سوا قارن نقضو كو حانو قبا وداري قد دو قرأ حتى دان لوشو وشين كرو قاتك مركا تاسواتا دولة قبالي هذا يعني خلط لقب فاهم دولة قبالي هو قصر وشريك دولة بولي هاي بري قلو إذا مضاشة لسبيه أنا قوة وفق صناعيك السؤال سيفي عن ليري صوت وحايته برلماكي مفريد نغضي برلماكي مرهدو غير مسؤول نغضي
وحي لو اجمدين اي كسب دخ وايين waxa ay xidhin marka laga fariisiyo oo arimaha doorashada ay iyagu maamulaan madasha ay maamusho ee madaxdi gobolada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihi iyo waliba gudaha baarlamaanka la wada marka baarlamaanka ayaa dareen mushkilad keenay oo hawshi loo ajmada kasoo dhex waayo qeyr mas'uul noqday Soomaaliya kan laftigiisu hadda saas weeyo muuqda inuu sidaa uu ku sii socdo weeyo muuqda waana ka hadli doona ee mowduuca labaad aan jecelahay inaan intaanan arintan gelinaan ka hadlay waxa weeyaan arinta Itoobiya iyo boqoshada madaxweynuhu ku tagay Itoobiya boqoshada madaxweynuhu ku tagay Itoobiya mid muhiim ah bay ahayd anigu hadday ugu horeyn lahaydna cuqda kama qabeen sababtu waxay tahay Itoobiya inaan wada hadalno oo heshiisina dhex maro waa arrin muhiim ah inagoo aan qadiyanayna ka tanaasilin marka arrinta Itoobiyana maanta Itoobiya wayna ka jilicsan tahay maanta Itoobiya wayna jilicsan tahay laakiin waxaa la waayey nin mas-uul oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideysta madaxweyne Soomaaliyeed oo kartida leh oo ka faa'iideysta maanta Itoobiya aday ku baahan tahay baahida aynu inagu qabnatay iyadoo qabtay ina ka badan baa ka badan Soomaaliya nimankan haystaan oo muuqdaan niman siyaasiyiin ah oo yani rub cadaawo muuqdaan waa niman yani nisay ugu fashilmeen doorashadii dhoweyd ee Soomaaliya baan ka garanaya maaha niman yani khibrad weyn leh oo siyaasiyiintii la arki jiray xabashida maaha marka ala kulli ha Itoobiya iyada ay noo baxa Itoobiya meel walba ka xiran tahay waxaanta waxa u dana Soomaaliya inay wanaag ku wada noolaadaan waxaan qabaa haddii la helo nin madaxa oo macquula oo ummadda u danaynaya oo dalkiisa jecel haddii la helo maanta xitaa ugaleynayaa dhow Itoobiya ay ku qasbanaanaysaa aakhirka inay arrintaa ka tanaasisho ayaa dhow haddii alla ku haddii la helo dad Soomaaliya marka madaxweynuhu boqoshada ku tagay Itoobiya waa soo dhoweynayaa wixii heshiiskii la galay waa soo dhoweynayaa laakiin arrinta aaminaadda Itoobiya Itoobiya lama aamino asab ammaan ma lehna cabashi laakiin waxaa ka dib joog oo weligaa digtoonow weeyaa arrinta halkaasaan ku dhaafaya labada arrimood waxaan u gelayaa arrintii heshiiskii saldhigga berbera muddo dheer baynu filaynay sugaynay ummaddu aad bay walwal uga qabtaa waxaan u maleynayaa dowladdu arrintaa ma dareensana dowladdu yani walwalka shacabku ka qabo arrinta saldhigga berbera iyo dowladda tan iyo dalkii kusoo xadgudubtay yani walwalka ay dadku ka qabaan iyo carada ka haysa dowladdu maba dareemin sababtu waxay tahay laba mar sacuudi uu tegay madaxweynuhu marna uu tegay imaaraadka labadii goorba uu iska soo noqday jug ma odhan wax allaale iyo wax lagu soo wada hadlay arrintaasna maarimaa arrin sir geli karta maaha arrin sir geli karta maaha waa in dadka loo cadeeyaa maxaa imaaraadku cadgudubkii ay wadanka ku sameeyeen maxaa laga qabtay waa arrin ay tahay in dadka loo cadeeyo waxaa kaloo jira xasuuqii loo geystay dadkii qaxootiga ahaa Soomaaliyeed wuxuu ku cadaaday imaaraadka iyadana dee wax madaxweynuhu kaga soo hadlay anagu ma rabno mushaacadaad baan hadda ina siinayna ciyo waa kabariya anagu ma rabno haddeena dulleysan suuqa naloo shaxaado maan rabno dowladda imaaraadka in si fiican loola xisaabtoo baan la rabaa oo la weydiiyey dadka xasuuqiina iyaga laayay dadkii dadkan lagala xisaabtoo ayaa la rabay arrintan saldhigga iyo dekadahan ay iska qaadanayaan iyo wax kale in lagala xisaabtoo baan la rabaa sabab kale waqtigan yaan la ummadu daciifka tahay yaan la ka faa'iideysan dowladda tabaa dowlad cadow oo cadow weeye runtii waxa weeye waqtiga aad liidatid oo jilacsan tahay bay doonaysa inay ka faa'iideysato maaha mid maslaxad Soomaaliya u wada waxa ay wadwado oo dhan iyo hawlaha ay Soomaaliya ku bixinayso dhan waxay reer galbeedka kaga dambeeyay reer galbeedkii mitiraysa Turkiga ay maaragtay doonaysa inay la yiri la tartamo halka waxa weeye waxa lagu dilayaa iyada sababtoo ah iyaga muslimiina iyaga la doonaya Turkiga in la fardhigo Turkiga ilaahi meel ku yimi marka waxaa soo dhan dowladdu inooma cadayn baarlamaanku dowladda imaaraadka cadow inay tahay waxay sheegay Yemen waxa ka dhacay hadday ogow waxay u diideen madaxweynaha bay u diideen garoonka cadmeed inuu kasoo dego waa ay ku kalifteen inuu soo qadara ka dego isla uu soo noqday iyagoo nin ciyaaray moodayaa ninkan oo nin saddex madaxweyne oo hore iyo madaxdii Yemen oo dhan khaarijiyey weeye oo soo dhiigyacab weeye isla uu soo galay
wada kale dib ugu soo noqday wuu yimi wuxuu diyo dhan ciidamadii ay samaysteen oo sida kuweena kale ciidamo ay iyagu samaysteen oo caloshada shaqaysteen ayuu kala daadiyey soomaada maanta maslax bay ku jirtaa khaliijka ku dhex jira maanta iyaga iyo yaman si calana buu u sheegay war cad buu ku sheegay inay dowlad ciidamada imaaraadka ay yihiin ciidamo gumaysi ayuu war cad ku sheegay madaxweynaha yaman soomaada dowladda imaaraadka waa dowladda caynkaas marka waxa weyaan dowladda waxaa laga sheegayay inay dadka soomaaliyeed oo warwarsan oo caraysan inay dadka maaha waxay iyagu iska leeyihiin maaha waxay madaxweyne wuxuu isagu iska leeyahay maaha ama dowladda ay keligeed leedahay maaha arrinta tan ma gelisa sir ma geli karto dowladda imaaraadka gardaradii ay waddanka kusoo qaaday waxa ay ku dhammaatay meeshay ku biyaasuwatay inay dadka madaxda ay ka qanacisoogeyay dhibaatadu waxa weeyaan baarlamaanka de way soo qaadeen arrintaa dib dambena waa loo ballamay laakiin baarlamaanku dad yar bay ahaayeen dadka mooshinka keenay dad yar bay ahaayeen mana malaynaya inuu mooshinkooda meel mari karo sababta waxay tahay de baarlamaankii mushkiladda haysta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii dowladahan la dhisaayo waxaynu ku jirnaa isla dhibtii baynu ku jirnaa baarlamaankii dowladdii buu kamid yahay afartan xildhibaan baa dowladdii kamida wasiiradii dowladda kamida afarta kaa xildhibaan inta saddex laabkeeda bay ku leeyihiin baarlamaanka gudihiisa waa daafacay dowladdii waxaa daafacaya baarlamaan baa daafacaya arrintaana dadkii shacabka ah garan maayeen oo ka gelgelan maayeen dalku haddaanu helin sidan waxba ku socon maayeen dalku haddii aanu helin dowladdu waa inay ka baqdaa baarlamaanka baarlamaankiina kama baqayso de baarlamaanki bay wada wasiiro ka wada dhigta soomaad gara baarlamaankuna inuu shacabka ka baqo wey shacabkiina dee shacab laga boqo maaha waa kaasoo waxay allaaliya waxay garanayaan intaa hadalkayga ah dee qaar badan baa ka xun oo arka inaan yani dowladda mucaarad iyo waxa kale ah war maaha mucaarad maaha waxa weya wax khaldan baa socda soo maad kale dowladda geli ahaanteeda oo dhan ilaa maalintii maxamed cabdullaahi uu yimi wuxuu magacaabayay wasiirada uu magacaabay intooda badan waxa weyaan waxa weeyaan dadkii fashilmay buu soo celiyey kuwii baarlamaanku dembi ka weyna aanu jirin kuwii baarlamaanku shaqada ka joojiyey buu soo celiyey dad shaqada ku wada fashilmay dad aan taya lahayn dad khaa'iniina an hadda wasiiradii ugu weyneyd waxa loo dhiibay yuusuf kalaad baa loo dhiibay wasiiradii ugu qiimaha badnayd waddanka oo ishii yani muraayaddii waddanka ahayd yuusuf kalaad baa loo dhiibay yuusuf kalaad waxaynu leeyihin dowladdu waxayna leedahay midnimada dalkaanu adkaynayna midnimada waxaad ku adkaynaysa yuusuf kalaad qoraalluu ku caddeeyey oo hadal buu ku caddeeyey oo ficil buu ku caddeeyey inuu midnimada kasoo horjeedo soomaad kale waana jaasuus dibadda laga soo dirsada oo aanu ognah marka wasaaraddii dalka ugu muhiimsaneyd bay yuusuf kalaad dii loo dhiibay de waxa la sugayaa maxay tahay midnimada la sugayaa maxay tahay waxa ummadaha ka dhaadhicinaya oo u tegaya maxay tahay marka waxa weeyaan dowladda in dowladda wax laga bedelaa loo baahan yahay kolay yuusuf kalaad waa in la bedelaa yuusuf kalaad xataa fadeex aduu soo jiidayaa ka daran maalintii loodu aad arkayseen calanan buu kamaradda horteeda laalish ku qaadanaya isagoo dad isxambaara qaaday isxambaara midhaa lagama gubo ilaa dowladihii cabdullaahi yuusuf isxambaar baa la wada xaceebta yani ummadda sharafdilka ku ah yani dowladdu miyaanay ka waantoobe maxaa sharafdilkan ummadda loo soo jiidaya waa maxay calanan buu sida kamaradda horteeda waa la wada arkay ayuu ku qaadanaya marka waxa weeyaan dowladda waxa weeyaan waxyaabaha kan dadkan waxaa laga bedelo ani waxaan leeyahay dadka sida tan kusii soconnayna kuna najexmayso dowladnimadu dadkan waxaa laga bedelo oo yuusuf garaad siiba ha laga bedelo wasaaradda ninka khabiira baa haystay maxaa ma maxaa maxay cabdisalaam hadliye xasan sheekh maxaa ka dhexeeyey ma unbedel baa nidaamkii xasan sheekh maxaa ka dhexeeyey cabdisalaam hadliye nin khabiira buu ahaa nin kaga fiicnaa maanta wasaaradda arrimaha dibadda ma jirin yuusuf garaad baa noo keentay oo nimada kasoo horjeed baa madaxweyne noo keentay marka waxa weeyaan arrinta tan waa in si degdega wax looga qabtaa arrintan saldhiga balbala waa in dadka laga qanciyaa ummaddu aada bay walwal baa laga qabaa dowladdu waa inay dareenka shacabka waa inay fahamta intaasun baan ugadan lahaa khayr baan idin rajeynayaa subxaanaka allahuma xamdika astakfiruka waatuubu ilayk wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh